Wasiirka cusub ee wasaaradda batroolka iyo macdanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuur Siid Baaba ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkan oo maalin ka hor u magacaabay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftigareen. Munaasabaddan oo ka dhacday magaalada Baydhabo waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka, wasiir dowlaha madaxtooyada, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda batroolka iyo macdanta, Salmaan Shucayb Cali. Waxaa rabaa inaan maanta ku wareejiyo komidi ee komidiyihii sharciga batroolka, wasaaraddii agabka, wasaaradda shaqaalaha, dokumentiyo kala duwan oo ku cad warqadan. Waxaan rabaa inaan si gaar ah uga mahadnaqo shaqaalihii, agaasimihii guud, sida wanaagsan ay kula soo shaqeeyey inta muddada aan joogay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dadaalkiin meesha ka sii wada. Waxaan u rajeynayaa wasiirka cusub insha allahu tacaala in asigana meesha aaniga gaarsiiyey meel kasii wanaagsan u gaarsiin doono, haduu ilaa raalli ka noqdo. Dhankooda waxaa goobta ka hadlay wasiir dowlaha madaxtooyada iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana wasiir Nuur Siid Baaba ay u rajeeyeen inuu Ilaahay ku guuleeyo horumarinta wasaaraddan. Xildhibaanka oo haddana wasiirka cusub ee sunsaas oo kale, runtii waliba wasaarad ku feyla ma jarto. Runtii horta lankaa ka hirantan, lankaa wali la faday inay wasaaraddaas ku shaqeysiiyo. Wasaarado kulisha waliba waa isku mid layo, oleyaasha oleyshaal badan maahena waliba waa isku mid. Marka lam wasiir oo runtii dhalinyaro ee tiin wala isin kufuray wasaaradooda say meeli hordhaan roogan in isinna meel ahaa isu kusii wadan. Walaahi hambalyo, sida hore loo soo wada sheegay, dowladnimada waa qor isku dhiib. Wasiirka hore uu joogayna waxaa meeshaan nooga cad oo wasiir dowlahan uu ku markhaati furay in wasaaradda meel fiican uu soo gaarsiiyey. Wasiir Nuur Siid aadna waxaan kaa rajaynaynaa inaad meeshaas sidaa hore u ballanqaaday aad ka sii ambaqaadi doontid insha allah. Ugu dambeyn, wasiirka cusub ee wasaaradda batroolka iyo macdanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuur Siid Baaba, ayaa sheegay inuu horumarin doono wasaaraddan. Runtii sharaf ay ii tahay maanta inaan la wareego xilka wasaaradda batroolka oo aan kala wareego walaalkayga wasiir Salmaan Shucayb Cali. Insha allahu tacaala waxaan rajayn doonaa biidni illaahi kariim mas-uuliyaddan culus oo la ii igmaday inaan ka soo dhalaali doono. Runtii muddada uu joogay wasiir Salmaan wasaaradda meel fiican uu soo gaarsiiyey, xilku meerto waaye. Anigana insha allahu tacaala muddada aan joogo wasaaradda waxaan gaarsiin doonaa meesha maanta ay joogto meel kasii wanaagsan, ilaahi haduu raalli ka noqdo. Waana ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis, mas-uuliyaddan culus uu igu aaminay. Insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa biidnillaahi kariim inaan anigana waajibkayga si waafaqsan shuruucda dalka, dadka iyo tan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan ugu soo dhalaali doono. Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo radio uga dalsan Koonfur Galbeed. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.